dowladaha Soomaaliya iyo Kenya ayaa wada handhinaa tirada ciidamada militariga isku dhow inkastoo qalabka kale ay aad ugu kala duwan yihiin gaar ahaan shacabka militariga wadanka Kenya oo magacooda loo soo gaabiyay KDF ciidanka difaaca Kenya waxay toos u dhismeen tan iyo markii wadanka ku yaala bariga Afrika xorriyadiisa qaatay 1963 Soomaaliya ayaa sanadihii dambe ku dadaalisay dib u dhiska ciidamada qaranka oo qaybo kala duwan leh kadib markay ku dumeen burburka dowladda dhexe Soomaaliya 1991 isla markaasina ay meesha ka bixin awoodii ciidanka wargeyska Global Firepower ayaa dhawaan soo bandhigay liiska muujinaya awoodaha militariga ee wadamada caalamka warbixintan waxaynu diiradda ku saari doonaa farqiga awoodaha militariga dalalka Soomaaliya iyo sidoo kale Kenya inkastoo arrimo badan laga eegayo xogta wadamada Soomaaliya tirada ciidanka u dhiganta ama wax ka yar hooseysa Kenya waxaana isbarbardhig ku sameeynaa awoodaha Soomaaliya iyo Kenya waxay kaalinta Fariisteednaad uga jirtaa liiska lagu qiimeeyo awoodaha militariga wadamada oo ka kooban 178 tirada guud ee shacabka Kenya waxay ka badan yihiin 48 milyan tirada dadka ku biiri kara ciidamada ayaa waxa lagu qiyaasaa 19 milyan 600,998 ruux oo dhiganta 40% oo ka mid ah shacabka guud ee dalka Kenya 12 milyan 6,262,245 qof ayaa awood buuxda u leh inay ka mid noqdaan ciidanka dalkaasi Kenya sanad kasta tirada ay soo gaari karto inay ku biiri karaan ciidamada dalka Kenya ayaa ah 8 milyan 84370 ruux tirada ciidamada militariga ee Kenya hadda shaqeeya waa qiyaastii 24 milyan 100,000 oo askari sida lagu xusay warbixinta wargeyska Global Firepower ma jira ciidan kayd u ah militariga Kenya awooda ciidanka cirka ee Kenya isku dar 100 diyaaradood ay leeyihiin ciidamada cirka ee wadanka Kenya 17 ka mid ah diyaaradahaasi ayaa ah nooca dagaalka 20 ka mid ah waxay kala gudbiyaan saanadaha military halka 32 kale ay yihiin diyaaradaha tababarka 2 ka mid ah waxay fuliyaan hawlgallada khaaska 79 kale waa diyaaradaha qumaatiga u kaca loo yaqaano helicopteriska ciidamada dhulka ee Kenya waxay leeyihiin 17 taangi 479 gawaadhida gaashaamana 3 madaafiic iskood isku hagaha 22 madaafiic la jiido Kenya ma laha qalabka gantaalada lagu rido awooda ciidamada Kenya ee badda hantida guud ee ciidanka badda ee dalka Kenya waxa lagu sheegaa 19 doomood 7 ka mid ah 19 doomood ayaa sameeya kormeerka biyaha ee joogtada Kenya ma laha maraakiibta iyo sidoo kale diyaaradaha qaada maraakiibta kuwa wax burburiya maraakiibta dagaalka ka yar iyo kuwa wax burburiya kuwa biyaha hoostooda muqoorta iyo kuwa ilaaliya maraakiibta kale iyo waliyo maraakiibta miinooyinka baala dhaqaalaha ku baxa dhinaca militariga wadanka Kenya ayaa lagu qiyaasaa miisaaniyad loo qoondeeyay hawlaha gaashaandhiga ama difaaca ee dalka Kenya ayaa ah $120 milyan oo doolarka Mareykanka deynta dibadda ayaa 27 milyan 5,900 doolarka Mareykanka baaxadda dhulka ee laba jibaarana dalka Kenya ayaa ah 5 milyan 8,360 kilometer dhulka xeebta ku teesan ayaa ah 5,060 kilometer xuduudda ay wadamada kale la wadaagto Kenya waa 3,450 kilometer Kenya ma laha marin biyood la isticmaalo dawladda hadan eegno dhanka awoodda militariga ee ciidamada dawladda Soomaaliya waxay kaalinta 16aad uga jirtaa liiska lagu qiimeeyo awoodaha militariga wadamada oo ku kooban 178 dal sida ku xusan warbixintan uu diyaariyay wargeyska Global Firepower tirada shacabka Soomaaliya qiyaas ahaan waa 12 milyan 2,800,000 tirada dadka ku biiri kara ciidamada waxa lagu qiyaasaa 2 milyan 700,176 ruux oo dhigma 420 oo ka mid ah shacabka guud ee dalka Soomaaliya 1 milyan 620,300 qof ayaa awood buuxda u leh inay ka mid noqdaan ciidanka Soomaaliya sanad kasta tirada ay dadoodu soo gaadho heer ciidanku ku biiraan waa 120,589 qof tirada ciidanka militariga Soomaaliya hadda shaqeeya waa qiyaasii 20,000 askari sida lagu xusay warbixinta wargeyska Global Firepower ma jirto ciidanka gudaha militariga Soomaaliya awooda ciidanka cirka ee Soomaaliya xilligan ma laha awood dhinaca ciidanka cirka sida xogtiisa ku soo bandhigay wargeysku sanad kasta qiimeeya awoodaha militariga wadamada caalamka taas waxay ka dhigan tahay in Soomaaliya aysan lahayn ciidan ku cirka iyo diyaaradaha toona awooda ciidamada dhulka ee Soomaaliya ayaa waxay leedahay 10 taangi 100 gawaadhida gaashaamana Soomaaliya ma laha madaafiic iskood isku haga 3 madaafiic la jiidaha 10 qalabka lagu rakibo gantaalada awoodii ciidamada badda ee Soomaaliya hantida guud ee ciidamada badda ee Soomaaliya guud ahaan waxa lagu sheegaa 13 dowlad ayaa sameeya kormeerka biyaha ee joogtada Soomaaliya malaha maraakiibta diyaaradaha qaada kuwa wax burburiya maraakiibta dagaalka ka yar kuwa wax burburiya iyo kuwa biyaha hoostooda muqoorta kuwa ilaaliya maraakiibta kale iyo waliba maraakiibta miinooyinka wax soo saarka saliidda Soomaaliya ma jirto saliid laga soo saaro Soomaaliya sidoo kale ma jirto saliid kayd u ah oo la xaqiijiyay dhaqaalaha ku baxa dhinaca militariga Soomaaliya miisaaniyada loo qoodiyo hawlgallada gaashaandhiga ama difaaca dalka Soomaaliya waa 16 milyan iyo 200,000 doolarka Mareykanka deynta dibadda ayaa 5 milyan 300,000 doolarka Mareykanka muhiimadda juqraafi ahaan ee dalka Soomaaliya ayaa ah baaxadda dhulka ee laba jibaaran 6 milyan 700,000 600,000 kilometr dhulka xeebta ku teesanaya 3,520 kilometr xuduudda ay wadamada kale la wadaagto dalka Soomaaliya ayaa 2,358 kilometr Soomaaliya ma laha marin biyood la isticmaali karo daawadeelinta waxaan ku soo gabagabaynaa warbixintan ku eegayno isbarbardhiga awoodaha militariga ee ciidamada Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa dawladda Kenya waxaan idin la socodsiinay aniga Xamsa Talha.